محمود علي يوسف او بادغوب ugu jira taageerada kursiga gudoomiyaha gudiga midowga afrika isagoo markaan gaaray dalka koonfurta suudaan wasiirka arimaha dibadda jabuuti ayaa booqasho ku tagay dalka koonfurta suudaan si uu u xoojiyo xiriirka labada dal iyo sidoo taageero ugu heli lahaa musharaxnimadiisa xilka gudoomiyaha gudiga midowga afrika wasiirka ayaa kuna la qaatay madaxweyne salva kiir iyo dhigiisa dalkaas ramadaan maxamed cabdullaahi labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan arrimaha qaaradda afrika booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada uu wasiirku ugu jiro sidii uu taageero ugu heli lahaa dowlado badan oo afrikaan ah si uu ugu guuleysto xilkaas madaxweynaha koonfurta suudaan salva kiir ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu dahfurayay musharaxnimada raila odinka bishii hore ee ka dhacday nairobi isagoo taageeradiisa u muujiyey musharaxa kenya sanadkan tartanka kursigan waxa uu gaar yahay musharaxiinta ka socda bariga afrika waxaana magacyadu soo gudbiyey keliya 4 musharax oo ka kala socda dalalka jabuuti kenya mauritius madagaskar kuwaas oo doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya midowga afrika urur qaaradeedkan oo ka kooban 55 waddan ayaa shir madaxeedka bisha february la qaban doonaa tartanka lagu doonayo mas-uulka bedeli doona muuse faki doorashadan waxaa loo qabtaa si qarsoodi ah waxaana ku guuleystay musharaxa xaqiijiya inuu helo 3 meelood 2 meel codka dalalka xubnaha ka ah ururka ee codeeya.